saraakiil iyo ciidamaan nahay kulley meeshaa markaan joogna madaxdanada waa culummada dowladdan ayakaa la hadlay ayakaana la heshiiyey ka soo dejiyey aeroboorka waxayna ku ballansanaayeen dowladda waxaa laga rabaa ballankaay culummada la galeen inay oofiyaan culummadan waxaa laga rabaa ballanka ay la galeen dowladda iyakuna inay oofiyaan intaas waaye muhiimaddu haddii culummadii ballankoodii laga baxo oo lasoo dhaafo waa lasoo dhaafi jiray hortiis madaxweynaha soo dhaafi jiray xagee aadin dadka soo dhaafi jiray dowladda waxaan u sheegaynaa inay culummada wixii ay kula heshiiyeen ay dhammaystiraan oo dhammeeyaan annaga jiritaankanaga iyo dowladnimadana iyo saraakiilnimadanada iyo nafac annaga markaasay helaayaan waxaan aada aan u xusuusanahay intaan hadday dowladda la shaqaydo cadowguna inuu xorooga dowladduna magac inay yeelanayso waa u heelloonnahay waan rabnaa laakiin ha noo soo marsiiyeen heshiiskii iyo wixii la isugu yimid culummadanada ha noo soo marsiiyeen dowladdana waxaan ka rabnaa sidii culummadu ugu keentay inay u qaabilaan wixii farsamo ah oo dhexdoodaana inay ula soo dhaftaan culummada laakiin gacantagaalaysi kale iyo maaragtay banjooga kale laga daayo ama gacantagaalaysiga meelaha kale laga sheegayo loona wajaho sidii heshiisku ahaa oo culummada iyo dowladda u heshiiyeen wixii intaa war dowladda waa dowladdeenni waa soo dhoweyn soo dhaweyn inaan la shaqayno oon kaabaanka u xodnaa diyaar u ahay hadda iyadoo isku daydo inay kaabaankeenna ku furto suurageli maysaa leenahaadeen darajada waxaan soo jeedinayaa culummadu waxay noo qortay gaar ahaan sheekh maxamed shaakir buu dowladda u qoray oo darajaa oo nin kastoo annaga dhagamida ku magacaabay inaan ku kalsoonaanno oo qaadanno oo ku qanacno maxaa yeelay waxaan ogahay in maxaanku idhaahdaa sheekh maxamed shaakir waxaan ka weynay inaanaan dowladda ka helin xaqiiqaan u hubnaa isagaa la xisaabtamaya waxaan hadda ogsoonnahay warqaddii ugu qoro darajada ku qoray inay si khaldan oo maxaanku ihaa wixii laysku ogaaya aysan uga soo jawaabin oo ay dhexda ku dhufteen ama darajooyin dhidhimeen waxaas annaga shaqo kuma lihin waxaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa oo ka dursugaynaa warqaddii sheekhu qoray oo meel walba ka tiinbareeyey inay soo aqbalaan taasaan ku kalsoonnahay oo qaadanaynaa qodobka labaad oo ah garaadaha lagula heshiiyey dowladda soomaaliya inay dallacsiido saraakiisha ahlu sunna waljamaaca halgamayaasha ah intaas ku soo jireen dhibka oo kala heshiiyey madaxeena ninkale xukuumadda waxaa la rabaa sidii oo ula heshiiyey inay u furiyaan hadday dhaafto ma aqbalayno wax gacantogaalaysiya looga tegay muhaajirigii bilaabay dagaalka looga tegay ninkii mudnaay laguna siiyey kala qaybin lagu siiyey ma aqbalayno ciidanka waxaanaa saraakiishii waxaan ka tarjumaynaa hadaf baan ka tarjumaynaa in ciidanka naga la kala qaybsho saraakiisha naga la kala qaybsho oo dad ay isku galaan ma doonayn waxaan runaa sheekh maxamed shaakir madaxeena xukuumadda waxaan ku leenahay annaga maanta waxaan aqbalsannahay darajadii aan noo qoro mid kalena ma yeelin markaas annagu waxaan ka dambaynaa horta culummadanada ayaan ayiidsannahay ay noo qaadaan ayaana noo qaadan barnaamijka darajada annaga culummada ayaa noo gudbiday wixii darajo aan lahayn oo lana dallacsiiday ayada ayaan uga dambaynaa kana sugaynaa wixii dallacsiina iyo wixii darajaada markastana waxaan u taagannahay inaan qaadanno awaamiirta ayna faraan iyo shaqada ay noo diraan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saddex iyo toban sano wax aadan ahayn maanta noqon maysid saddex iyo toban sano wadajir iyo walaaltinimo iyo garab isqabsashaa lahaa waa noolaa jirnay cadowkan iska difaaci jirnay dalkan ku noolay diintan difaaci jirnay dadkan ku noolayn culummadan ka dambeeyey waxba sharafa cid kale umaynaan dooni jirin waa ku sarfana haddana waa ku sarfana ma wadana weli darajayna siiyeen calafana siiyeen dowladduna ma wadan laakiin waxaan wadanaa wixii aan hore u wada jirin cidan ka dhacnan aan waa la doogayayaan la dacroon waa la noolaaha yaalomashe dowladdu dhowr macnayna soo martay dhowr maadayna soo martay markiibana waxay la dhacday saraakiil culummo dad walaala oo adunahaa jiray la dhacday waxaan ku waagiibay mashaaciqda waxaana la siban sidii saraakiishii ugu horreeya sheegada inaan mashaaciqdii iyo wax garabkoodii intaba aan ku dheganaano
inaan wax qabaan oo qayr la qabno uu maleeyahay inay noo horseedayaan wadda aan ceel tegin mar kasta waxaan tegi doonaa waddada ay noo qaadaan waa waddadii ilaa rasuulka laga soo gaaray salawatullahi wasalaamu calayh ayadii aan ku gaaraynaa adduunyadan hadda awalba xibiilna iska ahayd xibiiladaasna inaan sharaf ku noolaano oo diinka ku noolaano oo wanaagka ku noolaano nala siman waxaan dowladda ka codsaynaa inay aqbasho go'aamadii iyo heshiisyadii la galay inay aqbasho qaadato kana soo baxnaa codsanaynaa culummadeenna shaacirdeenna madaxdeenna 12 sanana hogaaminayday waa garab taagana waxa aan difaacaynaa waa culummadeenna garabkeeda ayaanana intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo